سلام من الله عليكم ورحمة وبركاته أخيار تيدا قيمة يقدر انت مدن وكسور دواد قضب ذا وركينا عاوان دين كاي ورباين تاور جيس كسيتي وردك دغو نغسو غاري دغمد افدم غارهان ميل ودو قبلها در عيلايا وحالغو صورم يانو يران هالقوف مانتا لغو ديلي هل كميت كلنا وداو عياي وير قادما اي سو قادين وي شعب كحولو دغتا دا كسو قادين milishiyadka deegaanka si oromiya sida uu noo xaqiijiyay mid ka mid ah dadka goob joogayaasha halkaas ku sugan may maqasho walaal waa kumal qawlaalo adban ku maqlaa haye bal maanta dhacdada halka ka dhacday ka warbixiyo halkay ka dhacday bismillaahir rahiim wa laatan salaamanta xasan cabdiyad baan ku salaamayaa dhamaan meesha waxa weeyaan wax ka dhaceen waa qabalaha leedahay dheer eela oo ka tirsan degmada afdan kaabdu oo karaabo leedahay oo la degan yahay ay saaka weerurti hore weerar gaadmo ku soo qaadeen qoomiyada oromada oo meesha maanta qasaar ka geystay waa halkaas wax ka dhacay walaal saasina wax u dhacay hal qof uu dhintay walaal sooga kalena waa dhaawac qof iyo laba meelasna waa dhaawac hal qofna waa qof baxay waa ka soo laal marka dagaalkan soo noqday ee maalmihii u dambeeyay ka socday aagaasi xuduuda labada degme ee Bikii iyo Abdam ay la leedahay deegaan Koromiya maxaa soobay oo soo cilciliyay heshiisadii la galay wax natiijo kama soo bixin ee noolaan xasan oo horta runtii waxay Soomaalidu tiraahdaa waxay indho arkaan bay ku gooyaan qofku hadduu qorshe leeyahay amba ummadu sidii baahday hadafkeygu meel iska yahay in la ka cadayn meel ummadu heshiis kasta oo la gaadho iyo xal kasta oo arinta iyada lagaga taliyo bar kasta waxa buriyo waa qoomiyadaha Soomaalida weeye waxa weeyaan heshiiska uu ka tolmilayay in waa dhinacooga marka uu dhe wax kala dhig ku moogino kaliya waxaan ognahay damac qaawan iyo dalfirkis ay ku doonayaan dulka Soomaalida khaasatan labada degmo ka tirsan marka waxa weeyaan wax kala dhig ku tilmaana garan maayo laakiin waa iska damac weeye marka fariintiinu maxay tahay aad u gudbinaysiin cidaay qusay waxa weeyaan marka hore waxaan halkan fariinteed ugu gudbinayna waxa weeyaan de waxa weyn kastaba reertiisa soo laashay oo ilaashaday isaga yaqaana ummad shacab ah oo xoolo dhaqata oo waqti hayo oo waxa weeyaan waqti xaadirkan diyaar u ahayn dagaal waa la qiyaasi karaa nimanka horumada ee dagaalamaya ee dhawrka ka dagaalamayna ma ahan niman xoolo dhaqata ee waa ciidan weeye iyo jihada iskarafsanayo oo qurshoogu wax ku seexdo ku soo qaada dagaal weeye marka waxaan dawladda ka codsanaynaa hay'adaha amniga dawladda deegaanka Soomaalida in wax weyn arrimahan soo socdayo oo sirta halka ka qulsan tahay loo ogaado marka taas aanu sheegaynaa umadana loo ogaado dhulkana wax weyn la ilaashado oo wax weyn dadku dhimanay waxay ku dhimanayaan in la arko weyn dadku waxay ku dhimanayaan adduunyadooda kaliya ma aha waa dhulka weyn waxa loo socdayna waa dhulka weyn dhulkana ilaahay tii ka soo kordhay dawladda ka mas'uula in shacabka bani kasta la xasuuqay dhigoogu daadanayo in waxa weeye dawladda doorkooda ka qaadato ayaan wax weyn dawladda aan weysinina kaas wuxuu ahaa mid ka mid ah shacabka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmada Afdam gaar ahaan goobta maanta uu falkan ka dhacay weerarkay halka qof lagu dilay halka mid kalena lagu dhaawacay qabalaha dharceel meel u dhow oo ah bulshada xoolo dhaqatada oo xilliga jii waqtigan oo kale ay degaan buurta ay xadka kale leeyihiin deegaankaasi Oromiya iyadoo deegaanka Oromiya sanooyinkii la soo dhaafay waa deegaan nabad iyo isjacayl uu ka dhaxeeyay qoomiyadda Soomaalida isla markaasina wax dhibaato aan ka dhacin ayaa waxa hadda maalmihii ama bilahan u dambeeyay fawdo iyo sidoo kale dhibaatooyin isku dhac ay halkaasii ka jiraan taasoo abaagariyaasha iyo ogaasida iyo dhammaan cida ay qusay sabar looga baahan yahay in xal waara ka gaaraan si loo xaliyo dhibaatooyinkaasi soo noqonaya isku dhacyada labadaasi qoomiyadood ee walaalaha akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan wixii fariin ama tala iyo tusaale aan noogu reebsadii xal waara loogu heli lahaa dagaalkan soo noqonaya ee ka dhacaya xuduudda degmooyinkaasi ku yaala Afdam Erer ilaa iyo degmada Maayso xuduuddaasi si xal waara looga gaaro wixii fariinaya talaya tusaale hoosta noogu reeb tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah sidaas